هيادة مارينتا مسيبوين كقرن كالصوماليات إيه صدمة أيها مانتا شاني يطبان غاري أو سيدا شحنات معاونة غرغار وديري ديغانا يدقموين كتسن قبل كهيران أو دور بالكوهر لغا ساري الشباب قواردن سيدا شحناتها معاونة دا أيها سيقارا أغوة جهان مغالوين كمحاس مقوكوري جلالاقسي يادة مان ديغانا دا كوحيران قدوميا هيادة مارينتا مسيبوين كقرن كالصوماليات إيه صدمة محمود معلن عبدالله أيها كور بحية غرغار كان وزير الدا غرغار كي يمارين تمسيبين كهر شبعلة وزير عائشة هي قاسمه هي أو غرغار ك وحن ما انترب ما إن وزير كل سعسينه إن أي ما هل كان ديار كنت هاي بابور قاعدة يسخرشين أو عن ربنا إن يجيسو دقمة جرالقسي محاس يمغكوري رنتي oo ay maraa dhulka waxa ilaahay mahadiisa in maanta aan raashinka aan ka dirno ee baqaarka magaalada muqdisho ee oo maraayo wadada kadibna uu ku tagaayo ee dhulkaas dheer oo runtii farxadayno tahay ee waxa mahadsan ilaahay noo suurta galiyay waxa kale oo mahadsan madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii xoog ka saaray inay dalkaan uu xor noqdo ee taasoo runtii noo sahashay isu socodka iyo dadka si loo kaalmay lahaa ee waa ogtiino diyaarada ayaan wax ku qaadan jirnay oo hiireen wax ku geey jirnay laakiin waxa Ilaahay mahadiisa maanta in raashinka inta la eg oo 15 baabuur oo raashin ah oo bur iyo bariis iyo qamadi iyo timir isugu jiro inuu gaari doono hadii Ilaahay reer hiireen waxaan rabnaa raashinkaasi in dadkii loogu talagalay oo runtii aan ognahay inay muddo dheerna uu shabaab dul saaray abaaro ay ka jirto ee dadkaasi si wanaagsan u gaaro mas'uuliyaddu idinka idin saaran tahay haddaad tihiin wasaaradda gargaarka ee maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle annagu waxaan rabnaa waa idinla socon doonaa oo idinkaga maxari doono laakiin wixii ka dambeeya hadda waxaan rabnaa inaad mas'uuliyaddaas qaadaan oo dadkaas aad gaarsiisaan Aisha Khaliif wasiirka gargaarka ee maaraynta masiibooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa u mahad celisay gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Maanta Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la wareegnay raashin gaarayo 15 gaari oo ay nagu wareejisay hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Sodma oo naga la joogo gudoomiye Maxmuud waa u mahad celinaya runtii shaqada wanaagsan ay hayaan. Intii howlgallada ay socdeen iyo intii abaaraha dalka ay ka jireen door weyn ay ka qaadatay ayadoo mar walba la shaqeynaysay wasaaradaha kala duwan ee leeyihiin istaadiyada. Way runtii ma kaaga mahad celinaya gudoomiye dadaalkaaga annagana insha Allah tacala waxa rajaynaynaa dadkaas si siman ah oo cadaalad ku jirto inay u gaaraan waana runtii farxad in maanta raashinkii ka baxay xamar uu tagaayo Jallaqsi Maxaas Muqokori sidoo kale raashinka xamar ka baxay inuu tagaayo Jowhar Cali Gaduud Run Irgood iyo dhammaan shabeelada dhexe ee deegaamadeeda ay kala duwan marka aadan kugu mahadnaqayaa Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabeelle TV